kulanti wacan saxibayaal halkan waa dhaanka wararkaah ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka qodobadaah ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah noqonayaa madaxweyne xasan sheekh ah oo diyaariyey qorshihii xilka looga tuuri lahaa saciid cabdulaahi deniga hoggaamiye puntland isbahaysi ka dhannaa madaxweynaha puntland iyo imaaraadka oo sii xoogaysanaya mooshinkii laga keenay raiisul wasaare xamse oo fashil ku soo dhammaaday iyo wararkii ugu dambeeyey ugaarsiga ka dhex bilowday kooxda maamulka dembuljadiid ayaan saxbay al warkanna ku falanqayn doonnaa qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonnaa warkeennan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen hoo dhammaystiran aynu ku horraynaya madaxweyne xasan sheekh ayaa diyaariyey qorshihii xilka looga tuuri lahaa saciid cabdulaahi deni xilli markan ay u muuqato ina xaaladdu hay isbeddelayso siciid cabdulaahi deni iyo madaxweynaha jamhuuriyadda iskuma fiicnayna siyaasat ahaan tan iyo markii xamse loo magacaabay xilka raisusaarnimo ee soomaaliya siciid cabdulaahi deni ayaa dhowr tallaabo oo waaweyn qaaday taasoo si weyn uga xumaaday madaxweyne xasan sheekh maxamuud sidoo kale saciid deni ayaa xigsaday imaaraadka carabta taasoo keentay in xasan sheekh maxamuud ay si fiican u wada shaqayn waayaan ama heerkii uu rabay uu noqon waayey wada shaqaynta isaga iyo dowladda imaaraadka haddaba si imaaraadka iyo dowladda dhexe xiriirkooda u wanaagsanaado waa muhiim in meesha uu ka baxo hoggaamiyaha puntland siciid cabdulaahi deni waxaana hadda socdaa qorsho ay isa kaashanayaan kooxda maamulka dambuljadiid kaas oo daaqadda looga saarayo siciid cabdulaahi deni iyo imaaraadkaba waxayna hadda u muuqataa in dagaal iyo sidoo kale ee falsafo siyaasadeed oo cajiib a ula soo baxayo madaxweynaha jamhuuriyadda xasan sheekh maxamuud isagoo raba in siciid cabdulaahi deni uu ka takhalluso isla markaana uu meesha ka saaro kasiyaarimintiis ah maamulka puntland dadka falanqeeya siyaasadda waxaay qabaan is-ijiidka xas sheekh maxamuud iyo siciid deni in saamayn tuganio mid taban ayaa ku yeelan karto horumarka dawladnimada soomaaliya waxaana hadda ay xaaladdu muuqataa inay isbeddelayso islamarkaana xasan sheekh uu qaadanayo qorshihii uu meesha ku tuuri lahaa hogaamiyaha puntland siciid cabdulaahi deni dhinaca kale xasan sheekh maxamuud ayaa dhisaya isbaysi ka dhana madaxweynaha puntland iyo imaaraadka xilli isbaysigan u muuqdo mid sii xoogaysanaya sida dadka faalleeya siyaasadda ay qabaan madaxtooyada soomaaliya ayaa la sheegay inay bilowday abaabulka isba'aysi cusub oo ka dhanna madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi deni kaasi oo muddooyinkii dambe ay xiisad xoogana kala dhexaysay dowladda federaalka ah ee soomaaliya isba'eysigan cusub ee madaxtooyada ay samaynayso ayaa la xaqiijiyey in ay ku abaabulayso siyaasiyiinta reer bpuntland ee sida weyna u mucaarasan madaxweyne siciid cabdulaahi deni qorashaha madaxtooyada ayaa la sheegay inay doonayso in hal isbaaisi oo xooggana lagu mideeyo dhammaan siyaasiyiinta buntland ee mucaaradsan siciidani xilli ay sii xoogaysatay mucaaradada gudaha ee siciidani ee dhanka buntland ka haysata xogaha arrintan laga helayo ayaa intaasi ku sii darayaa in madaxtooyada soomaaliya ay dhaqaale gaara u diyaarisay hirgelinta qorshaha cusub ay ku samaynayso isbaysiga siyaasadeed ee xooggan oo ka dhana madaxweynaha dawlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi deni si uusan mar kale ugu soo laaban xilka madaxtinimo ee puntland ujeedka ugu weyn ee billa somaaliya ee qorshahaanay ka leedahay ayaa lagu sheegay sidii culays siyaasadeed ay u saari lahayd hoggaanka puntland oo isagu meel iska dhigay wada shaqayntii heer federaal kana hor imid tallaabooyinkii u dambeeyey ay qaaday dowladda federaalka ee soomaaliya qorshahaan cusub ayaa imaanaya ka gadaal markii ay maamulka siciidani xiriirka u jartay dowladda federaalka gaar ahaan villa soomaaliya sabab li xiriirta khilaaf siyaasadeed iyo rabitaanada madaxweynaha puntland oo ka dhaqangeli waayey villa soomaaliya waxayna haddoo muuqataa in xasan sheekh maxamuud uu qaatay qorashihii gebi ahaan uu kaga takhallusi lahaa hogaamiyaha puntland ee wakhtiguu sii dhammaanayo siciid cabdulaahi deni dowlad goboleedka puntland ayaa horraantii sanadkanna ku dhawaaqday in ay u dhammaynayso sidii dowlad madax bannaan ama ay u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan oo kale intaa laga dhammaystirayo dastuurka ku meelgaarka ah ee soomaaliya tan iyo markaas wixii ka dambeeyey billa soomaaliya iyo yeah, maamulka siciidani ayaa si weyna u sii kala fogaaday ayadoo maamulka puntland uusan ka soo qaybgelin shararka iyo heshiisyada muhiimka u a dawlad dhiska kuwaasi oo ay soo xaadireen madaxda dawladda federaalka iyo afarta maamul goboleed ee kale iyo gobolka banaadir sidoo kale waxaa fashilmay iskudayo xasen sheekh maxamuud uu guddi ugu xil saaray si loo xalliyo kiiska edowladda federaalka iyo puntland balse gebi ahaan waxay u muuqdaan saaimadaxweyne xaan <imitation> sheekh maxamuud oo dareensan ina siciida cabdulaahi deni uu isku muujinayo inuu yahay eh nin saamayn leh uu markan u arko inuu meesha ka saari karo ayaa lacago ku bixinaya siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda hamaamulka buntland ee siciid dani uu hogaamiyo sida asad diyaano iyo xubno kale oo rey buntland ay u adeegsanayaa in siciid deni uusan mar kale ku soo laaban hogaaminta maamulka buntlan xog kale ayaa waxaay tilmaamaysaa in labada oday ay iska arkeen arrinta imaaraadka iyo dhaqaalaha weyne laga samaynayo siciiddani waxaa lagu sifeeyaa shakhsi ay calooshuwshaqaysto weyn u ah imaaraadka wa carabta si weyn ay u aaminsan yihiin uuna ka xisaday xasan sheekh maxamuud dawladdaee imaaraadka waana sababta koowaad ayaa la aaminsan yahay in villa soomaaliya ay qarashaadka u bixinayso in sicidani ay isdhaafiso iyadoo sidoo kale arrinta labaad ay tahay in siciidani uusana ka shaqaynaynin midnimada dowladda federaalka iyo guud ahaan dalka soomaaliyeed uuna kala goynayo waana midda labaad oo iyaduna keenaysa in ay kala irdhoobaan siciiddani iyo federaalka isla markaana xasheekh uu qaatay go'aankan isbahaysi uu ku dhisayo si daaqadda uga saaro hoggaamiyaha puntland siciid cabdulaahi deni ugu dambayn mooshinkii laga keenay xamse cabdi berrer ayaa fashilmay waxaana markan diiradda la saarayaa dhanka iyo buntland iyadoo wararkuna ay tilmaamayaan in xoogga laysugu geynayo ridisa siciid deni iyadoo ay qorashaha marka hore mooshinkaay ka shaqaynayeen imaaraadka iyo siciidani haddana u muuqday inuu dhicisoobay wararkii ugu dambeeyey ugaasiga ka dhex bilowday damuljadiid ayaa markan u muuqanaya inuu isugu biyo shubanayo in dhabadhan kaleeto awooddii siyaasad tijaabinayo markanna xas sheekh maxamuud wuxuu isticmaalayaa mi mid ka mid ah falsafadihii sida weynna u adeegsan jiryay madaxweyne farmaajo oo ah in madaxda dowlad goboleedyada ah uu hoos keeno nidaamkiisa shakhsiyaad isaga taabacsan uu geysto dowlad goboleedyada si taasi la mid a qorashahaas ay maanta ku dhaqaaqayaan kooxda maamusho villa soomaaliya guud ahaan saaxibayaal waa nageyntaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka tan iyo kulan dambe waxay kaga tegeynaa sidaasay nabadgelyo